كلن كان ايا وحا كسو قيب غلاي قار كميدا وحقرت كونو المغالدة لندن وحاين عدر وقدرين بيلاه درته كودح مرتي قبل كشبيلاه هوسي وحانا سوقة بان قابسي ورر كسومالي سبورت الانجز وفوديقو دي هاي مغالدة لندن داتكي هالك كسو قيب غلاي هذا لذو دانا وحا كميدا ها وحان كو هالغب سنة ايا فنان كي سوماليات او هيس او تيري كوشرتي قف قف لغو صحية قضب قضب دشي تلوه ده قرعان قف قف لغو صحي قضب قضب دشي يتلوه ده قرعان قيمين تلوسي سومالي أرميه دي دروفها موقنا يسيدا سوقا ديك سيدا أرقو قبو أسو جيدي قدوميه إيقه الرئي وحان آد إيا آد وعطسانينا ومدى سوماليا هنا دي رجلينا إنا إسحانتان ديب السعليان قفل بعقل جيسا ديب غلابتو ego xilliga dheer ee dagaalku nagu qaatay ego kala qaybsanaanta iyo cadaawada ay leedahay ego taariikhda adduunyada wadada aan marayna wadamada maray meeshay ku dambeeyaan ego dagaalka inaannu waxba ku hanan karin waxaan markii hore u mahadcelinayaa madaxda iyo gudoonka Somali Support Alliance oo halkan igu casumay inaan laba kalimad ka raadaan u mahadcelinayaa Ilaahay ka sukoo midkale waxa la socotiin dagaalo ayaa ka jira Soomaaliya gees ila gees aan la garanayn macnaha ay leeyihiin oo inta badan ay ka dambeeyaan dad siyaasiin ah Soomaaliya waa dad walaal ah waa dad isku dhaqan ah waa dad isku diin ah dagaalka Ilaahay raali ka yahay u jiheeyay waxa lagu sheegay Qur'aan Kariimka ah iyo xadiiska wixii ka soo hara waxaad moodaa inay u yahay dagaalkaasi mid baadil ah waxa meeshan isugu nimid caaway in aan baaq nabadeed u dirno ummada Soomaaliya waddankayagii waxa ka jira dhibaatooyin fara badan dagaal aad iyo aad u qariban oo qaab daran ba ayaa ka jira waxaan aad iyo aad u jecelnahay in dagaaladaas si shuruud la'aan ah si degdeg ah lagu joojiyo Ilaahay Qur'aankiisa Kariimka wuxuu ku yiri لعن بني إسرائيل على لسان داود غير بني إسرائيل ولا نعلذي محالهن عذر كانوا لا يتراهون عن منكر فعلوه ذنب أي سميين أما جاهلين توذا قلت أي سميين كمع نجرم ما أنت ويلال يرير أو دلك ما أنك استوهب يقرن ينتهي قاتان ما قالوا ينكدوا لي إن أن سوماري حدان هاي تد كانوا حقرنية أن فيرسنو waab waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ururka igu yaray iguna sharfay aniga oo ah haweenka qaranka Soomaaliyeed afayeenkooda wax oo baaq nabadeed aan halkan ka jeedinayo hadaynu nahay dumar ka Soomaaliyeed dhibaato weyn afarta sacnaaysato dhibaatadan anaga noo imaanaysa hooyoyina ilmaha yar yar oo maskaxda laga doorinayo afarta sac dagaalo lagu jideenayo waxaan umada Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogto aan ku codsanaya dadka damiir kale oo damiir naxale dagaalada inay soo afjaraan waa baaq nabadeed ilaahay ka baqa bil ramadaan la galaya adduunyo waxa ma ahan aakhiro ayaa la aadi doona nin walba maanta xisaabta uu hayo ama xilka uu hayo maalinba ilaahay ku xisaabtamaya iimaan doonto waxa dagaalaya waa aqliga dhalinyarada ku dhex jira oo jahilnimada ah oo aysan aqoonin waxa walaalkood kale ay u dilayaan hadii hal qof oo kamid ah la weydiiyo la yiraahdo ninkan maanta aad rabto inaad disho sababta aad u dilayso sheeg ma yaqaano dhammaan dalka Soomaaliya meel kasta oo colaadi ka socoto in la joojiyo dagaalka Soomaaliya mid jabhadeed iyo mid urur iyo mid ujeedo kaleba iyo mid qabiilba in la joojiyo oo dhiigga la daadanaya ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda xaqdarada ah ee daadanaya in la joojiyo ayay ururkan iyo ergaduba ay baaqaas ayay soo jeedinayaan aniga waxaan leeyahay intaan hadda aan ku agna haddii Soomaali isu kaara tagna annaku isku daga dagaal diimeed iyo dagaal qabiil waa laga fogaadaa annaku isku daba
Soomaali lagama adka karto waa arayna jidkan dhaafayna wiilan soo dhalayna adoo jidkan qorti ka gooynaya marka la iska jiro dagaal soo dagaal Soomaali ala iska jiro dagaal qabeed magacaygu waa Hortur Ahanad Hiraabe Cumar waxaan ahay aqoonyahan ku soo bartay canshuurtii dalka scholarship loogu soo diray ku soo baxay wadanka nabada lacag la igu siin jiraana wax baranaya marka waa waajibiga saaran inaan mar walba ka dhidiyo ama ka danqado dibka dalka ka jira sida loo socotaan maanta Soomaaliya guud ahaan meelashan colaad ka jirin male colaadaha way dhici jireen ama ceelaha la isku qabsado ama xoolaha la isku qabsado geed tuusal isugu imaan jiray magbaal kala qaadan jiray waana la kala xaal mari jiray ugu dambeyntii halka waxaa khudbad dheer ka jeedisay gudoomiyaha ururka Somali Support Alliance Ifraah Cumar Salaad waa idin salaami dhamaantiin time-ka qaaliga oo aan siiseen fursadiin iyo maxay tahay waqtigiin aan galiseen sida noogu timaadeen ilaahay ka abaal mariyo maxaan ku dhahaa horta waxaan isugu nimid ina meeshaan ka jeedino baaq nabadeed waxaan rajaynaynaa codkan in la aqbali doono ilaahay hadduu yiraahdo bil ramadaan soo socoto waa ka xunnahay dhibaatooyinka ka jirta waddanka Soomaaliya oo baaxad leh oo sida isdaba joog ah maxaa la dhaa colaadaha looga soo sheegayo colaad waxa ku dhimatay wiil ku dhinta maana wiil kuma dhasho adduunku wuxuu gaaray technology dadkii inay horumar gaaraan in maxaan ku dhaa ii sheeg system cusub iyo sidee ma taqaana cilmigooda u horumarin lahaayeen ama u taabagalin lahaayeen ayuu adduunku mashquulsan yahay annagana waxa nasiib darro ah maalin kasta wiil hooyo dhashay oo Soomaaliyeed in maalin ilaahay keen la yiraahdo halkaas intaas aa ku dhamaatay halka intaas aa ku dhamaatay marka waxaan jeclaan lahayn baaqaas inuu gaaro hooyooyinka Soomaaliyeed oo meesha colaada wiilashu maxaan ku dhaa ii sheeg ay shaqada ka dhigteen in loo bedelo qalin inay wiilashu wax ku bartaan hooyooyinkuna maxaan ku iraadaa ay maxaa la dhahaa garab ku siiyaan maxaan ku dhahaa ii sheeg wax badana colaad ku jirnay wax badana rafaad ku jirnay wax noo soo kordhaaya ma jiraan arrinkan arrin aad iyo aad maaragta caawa aan uga murugaysanahay waaye Cabdinaasir Xaaji Xuseen Royal TV London